halka naga daawanaysaan waa SNN oo idinkaga imaanaya labada magaalo mataanaha ah. Maanta waxaan soo booqanay magaalada Fairbird, Minnesota oo ay ku nooshahay bulsho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo kala duwan. Waxaan la kulannay culimmadii, waxgaradkii, aqoonyahanadii iyo dhammaan bulshoweyntii reer Fairbird oo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alle idmo inayna daawan doonaan barnaamijyadeenna diinta, waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan runtii aad u qaadaa dhigi doonaa ama aan aad u jilcin doonaa ku noolaanshaha dalka Maraykanka iyo sida loogu noolaanayay. Waxyaabihi iyo talooyinkii aan kala kulannay odayaasha iyo waxgaradka waxaa ka mid ahaa kobcinta, sida ilmaha loo kobcin lahaa, sida waddanka loola qabsan lahaa, sidii looga badbaadi lahaa dhibaatooyinka waddankan uu leeyahay. Hadduu Alle idmo, sidoo kale waxay noo ballan qaadeen inaanu ku soo noqon doonno Fairbird, Minnesota oo aanu barnaamijyo qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka daawato ka samayn doonno hadduu Alle idmo. Waxaana rajaynaynaa dhammaan bulshoweynta Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayso, khaasatan reer Maraykanka hadduu Alle idmo, inay barnaamijkeennan ay daawadaan. Waxay ka daawadan karaan aababkeenna kala duwan, waa Amazon Fire TV, waa Raku Boxka, waa telefoonadiina kala duwan, Apple-ka iyo Android-ka labada waa ka daawan kartaan. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan website-keenna somalinomadnetwork.com. waxaanu idin leenahay daawasho wacan. Waana maadsantihiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, awalan waxaan isu dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa, ilaahay cabsidiisu intithaala awaamirihi wajtinaabu nawaahihi, wixii layna faray oo aan fartoonno iyo wixii laynaga reebay oo aan waxa weeye ka hadhno un weeye. Sidaad ogtihiin, ilaahay kitaabka uu inoo keenay ee qur-aanka ah ama diinta kaamilka ah ina soo gaadhay, awaamir iyo nawaahihi unbay ka kooban tahay. Kolkii la isku soo duuduubo labadaa jumlo kama baxdo. Ilaahay qur-aanka kariimka markii uu kula hadlahaye nabigiisa wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, nabigu wuxuu ku yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraat mustaqiim wa innahu ladikru laka waliqowmika wasoofa tus'aluun. amarkii iyo nahyigiiba intaasay ku ogyihiin. ilaahay wuxuu yidhi fastamsik, qabso nabiyow biladii kitaabkii uuxiya ilayka, kitaabkii lagu waxyooday qabso. wa innaka calaa siraat mustaqiim, adigu wadda toosan dusheed ayaad saaran tahay. wa innahu kitaabku ladikru laka waanu ku yahay, waliqowmika qoomkaagana waanu u yahay. wasoofa tus'aluuna, dib baana laydinka weydiin doonaa. nabigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlahayay axaadiista, sida eega aayadaha qur-aanka oo kale waafaqsan uu ka hadlahayay, wuxuu yidhi taraktum fiikum maa in tamasaktum lan tadilluu bacdii abada kitaabullaahi wa sunnatii, buu yidhi nabigu sal allahu calayhi wasalam. waxaan idinka tegay kitaab haddii aad qabsataan aydaan dabaday baadiyoobaynin, buu yidhi nabigu. kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisa qur-aanka kariimka, iyo wa sunnatii, aniga sunnadayda mudaharada ah weeye, buu yidhi nabigu sal allahu calayhi wasalam. marka aayaddaa qur-aanka iyo xadiidkaasi isku macnay tilmaamayaan, jawaamicul kelim baa ku jirto amarkii iyo nahyigiiba meeshaasaad ka helaysaa. marka inshaa allahu tacaala allah aynagu anfaco. maanta waxaan joognaa magaalada Fairbird, anigoo ku hadlahaya codka culimaaddiinka magaalada Fairbird iyo populationka muslimka ah codkooda aniga oo ku hadlaya. waxaanu joognaa meel xaflad ah oo telefishinka SNN yaanu joognaa. insha allahu waana soo dhoweynay, aadna waan u faraxsannahay annaga oo ka ballan qaadanay Maxamed Wardheere inaanu wacyi gelin doonno bulshada, lana shaqayn doonno insha allahu. jiifkii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo ugaaskiiba way fadhiyaan, bal hadda dhegaysi wacan culimmadan ku wareejinaya. waxaan ku wareejinayaa jiifkii iyo ugaaskii. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SNN oo muxuu ahaayey maanta nooga yimid magaalada Minneapolis mataanaha ah iyo Saint-Paul, halkaas ayuu wuxuu noogu yimid wacyigelin mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa meel ay isku wareysato, isaga war qaado, isaga war hayso min barnaamijyadaas in la sii daayo oo la iska wareysto, iska war hayno marxaladda waddanku iyo marayo, iyo waa la socotaan in la iska war hayaahi iyo mataqaanaa waxay noqotaa muhiim. waynu ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waa soo dhowaada Wardheere, Maxamed Wardheere waa soo dhowaada, iyo asxaabtiisa kale iyo mataqaanaa wariyaashiisa kale la socda ku soo dhowaada. waynu soo dhoweynaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bulshada Fairbird baan halkan aad baan usoo dhoweynaynaa. marka wacyigelin waxaana waaye oo bulshada maarata
wax gal u ah marka arintaas aad baa soo dhawaynayna assalaamu calaykum waraxmatullaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaan la joogaa walaalkeen maxamed wardheere oo ka socda telefishinka SNN hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu bulshada community-ga uu la kulmo gaar ahaan faarbool degan marka waana wacyigelin oo bulshada sidii la wacyigelin lahaa aad baan u soo dhaweynay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaynaa maanta walaalkeen wardheer oo symbol naga soo booqday oo telefishin cusub inoo wada aan rajaynayna insha allaahu waxyaabo badan inuu inagu soo kordhinayo sida barnaamijyadiisa ku qoran sida diinta oo kale wararka oo kale doodaha oo kale ganacsiga oo kale caafimaadka oo kale iyo wadaniga iyo suugaanta waxyaabo badan buu inoo soo kordhinaya waynan u baahnayn insha allaahu waana soo dhoweynaynaa kulley sheekhihii iga horreeyey iyo culimmadii iga horreeyey baa hadalkii inoo dhammeeyey aada baan u soo dhoweynaynaa waxyaabo loo baahnaa weeyaan waan ku salaamaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada baad u mahadsantiin horta waa cusub baan noo baryey kamaana wareynaba t v iyo waxaasba dad ka wareeyma dad dhagala maamanahaynba annagii ilmaha annagii annagii odayaasha dhaqankii hadalkii xaajadii tashigii wuuba dhumayba khadkaama ka baxna caruurta annadiin khadka kasi baxeen markaan caruurtii u tala celinahayn oo dhaqankii iyo xaajadii iyo dhaqankii iyo wadahadalkii iyo waalidnimadii iyo ilmihii iyo aan ka wada hadli lahayn waa badbaaman dhex guuraynaaba waxaan soo dhaweyn maxamed wardheere aada buu mahadsan yahay dib baanu iskugu noqonaynaa wuuna noo soo noqonaya waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo fadhigan aan weyna maadaam communitygii faarbool aan nahay culimmadaanada iyo odayaashiiba aan nahay dib baan waxaan ka codsanay fadhigii inaan weynano oo mustaqbalka annaga aan nooga wada hadlo arrintan ayada aad baan u soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay waana mid aan u baahnayn aad baan ugu faraxsannahay waana wada shaqaynaynaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo ma aha mid annagu dhaqankanagiy weeye waxaan ka hadlayno wax mataqaanaa waddanka dhibaato ku ah ma aha oo wax annagu mustaqbalkanagi aayaha waddanka iyo nolosha bulshada aan la noolnahay saanu noola dhaqmi lahayn weeye marka waana soo dhoweynaynaa asalaamu calaykum